kulaniga waxa waaye guddigiiyan kamid ahaa oo askaran loo saaray si dhawaan aan iskula socodnay ugaaska iyo gurigiyo marar badanna meesha wax soo noqonnay waana ka mahadcelinay markii hore haddana mar labaadan waxaan ka mahadcelinaynaa sidii wanaagsaneed oo dowladda loola shaqeeyey maxkuumadda loola shaqeeyey aaskaas inuu noqdo aasqaran oo maadaama cali uu ahaa madaxweynihiinii hore ummadda soomaaliyeed uu ka tegey ilaahayna waa noo fududeeyey subxaanahu watacaala ilaah ku mahadsan mimkiinidiisii duugidiisii iyo tacsidiisiiba ilaahay waa noo fududeeyey ilaaha mahadle mar labaad mar saddexaad waa idiin mahadcelinaynaa middeeda kalena ilaahay waxa oga baryaynaa jannadii firdowsah inuu ka waraabiyo nin nabadeedu ahaa sidaa dee taariikhdiisa lagu cusay annaga taa waa soo gaarnay isagana gadaashiisna ilaahay nama fidneeyo nabaddii ku baaqi jiray in ilaahay noo rumeeyo aan ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baryaynaa hadda wixii ka dambeeya aad iyo aad u mahadsan tihiin.